وسيرك وزارة دارمها قدها سومالي لان ياسين فراتون يوليبا تليها قودة عيدة مدى بوليس كسومالي لان عبد الله فضل إيمان وقود ويتشير جرائد كو قبتين مقالة هرقيسة أياك حد لي ربشد ما تكرد عي قرون كارقيسة استاديوم وعيار حماسة دهد ودتي اي كود حماليسة كوحا كالكالا سعودية قبلة داد مرير يوليبا هود تليها يوسيرك وحايفا فاهيك بحيا خسارة كرد شي iyo ujeedooyinka laga lahaa qabaqabada iyo abaabulka ciyaaraha ee gobolada ciyaarihii aynu abaabulay in lagu maweelo laga dhigto in dhalinyaradu ay waqti wanaagsan ku qaadato in tartan iyo horumar iyo mataqaana xamaasad iyo horokicin dadkeena aynu ku gelino ayaa waxa loo rogay kuwa loo adeegsado rabshad iyo buuq iyo dhibaato la gaarsiiyo iyo hantidii iyo ciidankii dalka oo la wax la yeelayo waa arrimo aad foolxumo ah badownimo ah ka tagan dhaqankii iyo ujeedooyinkii laga lahaa ciyaaraha iyo maxay to gobolada ee la abaabulay aad bay uga fog yihiin aad bayna ugu dhaleelan yihiin dadkii falalka ku kacay maanta ee waxyeelooyinka u geystay ciidankii u geystay hantidii u geystay haddii aan idinka warramo sida la socoteen wasiirka arrimaha gudaha iyo aniga wada soconay maka iyo dad waayeela iyo dhalinyaro waxaanu soo wada maray cusbitaalka guud ee Hargeysa waxaanu ku soo aragnay 12 qof oo shacab ah oo dhaawac soo gaaray dhaawacyadaas oo kale ahaa qaar la jiiday maxaan ku dhahay qaar dhagxaan ku dhacday iyo dhowr qof oo xabad ah haddii ciidanka booliiska tahay iyo haddii tahay dadka shacabkaaba ilaahayna waxaan uga baryaya in booliisku waa 15 ayaa dhaawacay midaxbad yahay ilaa 3 nin baa culus oo madax xujubay yahay qolada shacabkaana 2 qof ayaa dhaawacoodu inkastoo qatar caynkaas si ahayn dhaawac lahaa oo dhaawaca oo waliba 2 gabdhood ahaa waxaan leeyahay marka ilaahay dhamaantood haday yihiin shacabka iyo haday yihiin ciidanka ba ilaahay u saalo waxaan halkan u sheegayaa in ciyaaraha ciyaartu waa barmado iyo barcad ciid uma laga badinayaa in ciyaarta la ilaaliyo oo ammaanka la nabadgelyada la ilaaliyo waxaan halka shacabka reer Soomaaliland uga soo jeedinayaa in ay ilaaliyaan ammaanka oo ay ka daayaan ciidanka ammaankooda ilaalinaya dhagaxa iyo dhibaatooyinka marka hore u geysanayaan waxaan u si gaar ah degmada Axmed Dhagax ugu soo jeedinayaa aan ugu soo jeedinayaa in dhalinyarada loo aqal celiyo oo la dadaalo oo odayaasha iyo waxgaradka iyo cid kasta oo ka damqan saaba ay u sheegto dhalinyarada inay rabshka joojiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon oo aan weydiiyay su'aal la xiriiray in ciyaaraha gobolada ka sii soconayaan garoonka Hargeysa Stadium ee maanta la isku hirdiyay waxa uu ku jawaabay ciyaaruhu loo joojin maayo way soconayaan ujeedooyinkii laga lahaa baana la wadayaa xogaagii maanta dhacay ee rabshadu walaayaashu ay sameeyeen waa laga digtoonaanayaa wax la filayay maaha wax meesha ku jiray maaha wax khalada baa dhacay waa khaladkana waa la saxayaa wixii waxaa ka dambeeyayna waa loo kuurgelayaa waa la qabanayaa waa laga ilaalinayaa garoomada maanta waxaa waxyaalaha la filayo waxaa ka mid ah aan maqlay waxaa ka mid ah in rasaasta qaarkeed laga yaabo inay ka soo dhacday meelo maxay to aan la hubinba inay bilaysku inay bilayska ka soo dhacday iyo dad shicib ah laga yaabo in maxay to ay ka timid waxaa la tablaysku arrimaha soo kale way ka hawlgel Baatiri Koosaal Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa